iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda hantidhowraha guud ee qaranka, howlwadeennada kale ee wasaaradda, gudoomiye ku-xigeenka bankiga, dhammaantiin waan salaamayaa. Marka ugu horreysa aniga waxaan rabaa inaan runtii u mahadceliyo guddiga shaqada hufan ee wadaalka dheer la geliyey ee aada iyo aada runtii uga soo shaqeeyeen. Waxaa ka muuqata in dadaal dheer la soo geliyey, isla markaasna lasoo tixgeliyey soo jeedintii iyo la tashigii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee uu golahani yahay wakiilka awoodaha la wadaago ee hay-adda dhexe wakiilka u ah. Waxaan codkayga ku biirinayaa qodobadii hore ee ay soo jeediyeen sanatarada, oo ugu horreeyo qodobka dastuurka kumeelgaarka ah in uu yahay midka hadda uu cuskanayo xeerkan iyo xeerarka kaleba, maxaa yeelay markii dib eegista dastuurka la dhammeeyo waxaa imaan doontaa in sharciyo badan oo hadda aan meel marinay in dib loogu noqon doono si loo waafajiyo dastuurka nuqulkiisa kama dambaysta ah ee aftida mari doona haddii ay baydmo. Waxaan sidoo kale codkayga ku biirinayaa meel kasta oo sharciga ay ku qoran tahay baarlamaanka in la caddeeyo oo lagu caddeeyo labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed si looga saaro mugdiga. Sidaa la socotiin, meelo badan oo isqaqabsi leh ayaa dastuurka marmarka qaar laga helaa. Annaga waxaan u baahannahay sharciyadeenna iyo dastuurka intaba in aad loo faahfaahiyo oo laga dhigo mid qof kasta uu fahmi karo, maadaama state building-keenni uu weli ku jiro marxaladii bilowga ahayd. Sidaas darteed, si aan isqaqabsi dambe u dhicin, in mar kasta la caddeeyo erayada iyo qeexida sharciyada loo isticmaalayo. Qodobka waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan tala ku kordhiyo qodobka afaraad ee dastuurka. Xeerkan faqradiisa labaad wuxuu leeyahay xafiiska hantidhowrka guud waa hay-ad madax bannaan, waana hay-adda ugu sarreysa ee baarista hantida dowladda federaalka, wuxuuna warbixintiisa u gudbinayaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waa meelihii aan rabay in aada loo muujiyo la caddeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Mudanayaal, hantidhowrku wuxuu ka mid yahay sharciyada adduunka oo dhan iyo dasaatiirta adduunyada oo dhan hay-adaha ilaaliya dowladda. Dastuurada aada runtii ku dayashada mudan adduunyada waxaa ka mid ah dastuurka dalka Koonfur Afrika, wuxuu leeyahay jabtar la yidhaahda jabtar 9. Jabtar 9 isaga oo dhan wuxuu kulmiyaa hay-adaha ilaaliya dowladda. Hay-adahaasina ay ka ilaaliyaan dowladda, xukuumadda iyo laanta fulinta ka ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed, waa hay-adaha tiirarka u ah dowladnimada. Maadaama uu madax bannaan yahay, warbixintiisa wuxuu u gudbin karaa oo keliya ayaan halkan dhihi lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole. Haddii la rabo in lagu maamuuso nuqul madaxweynaha jamhuuriyadda, ciduu raba ha noqdo maanta iyo berri, sharcigan waxaa loo samaynayaa waa sharci mustaqbal dheer leh, iyo prime ministerka whoever uu noqonayo waa in lagu xiraa oo shardi lagu xiraa oo la yidhaahdaa haddii warbixintu iyaga aysan xiriir la lahayn. Warbixinta iyaga laga soo sameeyey iyaga looma gudbin karo. Sidaas darteed, hantidhowruhu warbixintiisa u gudbinayaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayuu u gudbinayaa. Wuxuu kale u gudbin karaa oo optional in laga dhigo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha haddii warbixinta iyaga aysan la xiriirin oo baaritaankooda aysan ahayn. Qodobka shanaad waxaan isagana faqradiisa labaad soo jeedinayaa
wuxuu u qorayaa marka koowaad inuu sameeyo hanti dhowris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida dowladda federaalka iyo in uu bixiyo talooyin lagu xoojinayo isla xisaabtanka, daahfurnaanta, hufnaanta nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee dowladda. Waxaan halkaas ku soo kordhin lahaa in uu ku sameeyo aan ku dari lahaa hanti dhowris madax bannaan dhammaan xafiisyada dowladda federaalka ah mar kasta ee uu go'aansado. Waa inuu leeyahay awoodda isaga instruction uusan cidna ka qaadan, mar alla markii uu go'aansado waa inuu baari karaa xafiiska ugu sarreeya dalka madaxweynaha, baarlamaanka laftigiisa, laanta fulinta ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, ee hay-adaha kale waa inuu toos u baari karaa waqti alla waqtiga isaga uu doono. Qodobka shanaad, faqradiisa ta in uu fuliyo howlaha hanti dhowrka warbixinna ka siiyo si howlahaas u socdaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mar kale ayaa la soo celiyay madaxda dowladda federaalka. Waa in halkan laga saaran soo jeedinayaa madaxda dowladda federaalka baarlamaanka haddii la siiyey oo ah laantii kor joogtaynta dalka mas-uulka uga ahayd, iyada ayay ku filan. Horena waa aniga hadda usoo sheegay, waa in halkan laga saaraa madaxda dowladda, maba magacownaba hadda madaxda dowladdu, oo halkan kuma qeexna si aysan mugdi u gelin iyada oo dhanba looma baahna. Haddii loo baahdana, horan kusoo sheegay, waa inaysan warbixinta iyagu la xiriirin marka laga siinayo nuqul og ah. Baarlamaankana waxaan mar kale ku celinayaa in la yidhaahdo baarlamaanka labadiisa gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inuu warbixin siiyo sidee u siinayaa. Halkaana waxaan rabaa inaan tala ku kordhiyo si kala madax bannaan. Haddii la yidhaah baarlamaanku siinayaa federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole xafiiska hanti dhowrku oo aan la caddaynin, ma kulan wadajir ahaa, ma kulamo kala madax bannaana, iyadana mugdi iyo hadhow isqabsiyaa ka imaanaya. Si looga baaqsado arintaas, waxaan soo jeedinayaa in halkanna lagu qoro si kala madax bannaan. Isla qodobka shanaad, faqradiisa xa, oo ay u qoran inuu kaalmo xirfadeed iyo talabixin siiyo xafiisada hanti dhowrka ee dowlad goboleedyada, xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh ilaalinta hantida iyo xirfadaha hanti dhowrka. Waxaan halkan ku soo kordhin lahaa isaga oo la samaysanaya habraac gooni ah si iyadana loo ilaaliyo mugdi isqaqabsi. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka marka uu xiriir la sameynayo, xiriirkaas waa inuu noqdaa xiriir institution ah oo habraac iyo leh is-afgarad qoran oo ay hadhowdii raacaan. Qodobka lixaad, faqradiisa ta, wuxuu baarayaa xafiiska hanti dhowrku dhammaan xisaabaadka iyo akoonnada dowladda, maaliyadda, mashaariicda, barnaamijyada iyo hay-adaha kale ee dowladda, shirkadaha ay dowladdu leedahay, iyo hay-adaha lamidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Mudanayaal, waxaan halkan ku soo kordhinayaa in lagu daro iyo hay-adaha iyo shirkadaha dowladdu ay la leedahay xiriirka, gaar ahaan hay-adaha ay siisay qandaraasyada, waa in hanti dhowruhu uu awood u leeyahay inuu baaro. Hay-adaha gaarka loo leeyahay ee dowladda xiriirka maaliyadeed u dhex maray, sida inay mashaariic u qabatay, qandaraasyo dowladdu ay siisay, waa in hanti dhowruhu u baari karo sida hay-adaha dowladda u baaro, si loo ogaado wixii hantidii ummadda ee loo dhiibay ugu shaqaynayeen in ay sidii loogu talagalay iyo habraaci loogu talagalay u mareen. Marka halkan waxaan ku soo kordhin lahaa iyo hay-adaha iyo shirkadaha ay dowladdu siisay qandaraasyada ama ay la leedahay xiriir ay la samaysatay hawl fulineed. Qodobka 21aad ee ka hadlaya madax bannaanida sida loo soo magacaabayo hanti dhowraha, waxaan la qabaa mudanayaashii kale oo iga horreeyeen codkayga ku biirinayaa. Keliya waxaan rabaa
qodobkaas waxaa halkan ku qoran oo ay soo jeediyeen la tashigiinii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo jeediyeen qodobka 22-aad qodobka 28-aad oo ay ku yiraahdeen sharcigan waa in lagu adkeeyaa kan ku xiga ee qodobka 22-aad si loo ilaaliyo madax banaanida xafiiska antidhowrka guud. Waxaan dhihi lahaa qormada guddigu ay dib u qori doonaan iyagoo la kaashanaya qareennada golaha iyo soo jeedinta xubnaha golaha in ka qaadista xilka hantidhowraha laga dhigo si madax bannaan oo buuxda, taasoo macnaheedu tahay waxaa xilka ka qaadi kara oo keliya baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed markuu raaco habraaci markaas baarlamaanku ugu talagalay ama u jideeyey xilka qaadistiisa. Laakiin soo magacaabistiisa waa sida dastuurka ku xusan, iyadana loo sameynayo habraac gaar ah oo loo marayo sida loo soo xulayo hanti dhowraha guud ee qaranka. Marka madax bannaanida hanti dhowraha waa muqadas, waa laga maarmaan, waa hay-addii ilaalinaysay ugu sarreysay state-ka dowladnimada ilaalinaysay. Marka waa in aan qofna awood u helin inuu xilka uga qaadi karo si madax bannaan oo isaga uu doono, laakiin uu baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo u maraya habraac uu xilka ka qaadi karo oo keliya. Qodobka isla qodobka 21-aad wuxuu leeyahay fikradiisa labaad inuu xilka iska casilo isaga oo u gudbinaya madaxweynaha jamhuuriyadda codsi qoraala uu ku caddaynayo inuu rabitaankiisa isaga casilayo xilka hanti dhowraha guud ee qaranka. Madaxweynaha ayaa awood u leh inuu ka aqbalo ama uu ka diido. Haddii uu madaxweynuhu ka aqbalo codsiga iscasilaadda, waxaa xilka sii haynaya inta laga soo magacaabayo qofkii xilkiisa qaban lahaa. Aniga waxaan halkan aan ku bedeli lahaa cidda uu istiqaaladiisa u gudbinayo waa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inta aan madaxweynuhu uusan xeer ku soo saarin, taasoo ah madax bannaanidii markii hore xilka sidii looga qaadayey oo kale sii adkaynaysa. Haddana xilka markuu iska casilayo, iscasilaadiisu waxay maraysaa jidkaasoo kale maraysaa. Isla sidaas baarlamaanku wuxuu hubinayaa sababta uu hanti dhowruhu xilka isaga casilayo maxay tahay. Ugu dambeyn mudanayaal, isla qodobka 21-aad fikradiisa saddexaad wuxuu u qoran yahay sharciga haddii ay jiraan sababo keeni kara inuusan xilka sii hayn karin, waxaa qabanaya xilkaas ku-xigeenkiisa koowaad iyada oo loo maraya habraac u gaar ah oo la ansixiyey. Haddii uusan xilkiisa qaban karin, waxaan ku soo kordhin lahaa fakra yar oo ah kadib marka ay uu hubiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, maxaa yeelay baarlamaanku waa hay-adda keliya ee korjoogtayntii dalka mas-uulka uga ah, iyadaana hanti dhowraha ku samayn karta in uu xilka sababaha uu qaban waayey baarlamaanka ayaa caddayn kara inta aan madaxweynaha loo soo gudbin. Aad iyo aad u mahadsantiin mudanayaal.